الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحاق وصلاة لما أنا رضيت في صلاة استحاد ما فهمت ريالة يدوسي سريع وجزي قدر يسكون وعشرة أمم كاملة دروس دي من سعودة تابتر كي جرين بلانتس كان عشر كان مانتا ما بلا ما يعبدي قاروي قاعدين وي دافين فصلاة قاركود سيد 3 إي إيو 3 دي إيو إنما لا واحد شرف فصل الله يجينا موضوع عسوب لا يمي سي 3 بي يو يو ان فصلها لكن لا بد فصل 3 سي يا 3 اي وحن كعد وردارنا يا ان انا قيبتن وها وهري هل 10 او حصه سنجل ان لو دغا مركا يي وان كاس مكس بلا بدونا انا مركي تشانس لهن كن نقون دونا 10 خير كون 10 كان هدين هدبا اين بلاونو وها هو كخورين هي ان filtration ama bacriminta weli ku jirnay de flowerka iyo qaab dhismeedkiisa iyo in pollination ka iyo dilay ka dhigo sida ay geedku u sameeyo pollination ka haday self tahay iyo haday cross pollination ay tahay wadooca waxaanu wixigay filtration oo ah bacriminta bacrimintu waxa ahayd marka nucleus ta bowling green ku oo ah male gamete iyo nucleus ta egg oo ah female gamete ay filgelayaan ay u noqonayaan zygote marka halkaas ka bilaabay hadaba seed development mowduuca ay markaan kan ugu qoray la kaysaa directly waxa uu taluuqaa mowduuca hore ee filtration waayo filtration kuma ku dhaco ayuu buu bilaabay kara in seed development in intii ay samaysmato markii uu wixii la bacrimiyay bacrimin kadib maxaa dhaca waa inaga sheegnay bacrimin kadib wax dhaca in ubaxa intiisa badani inta qalasho oo ay qaadho ay dhacdo oo meesha ay ka baxdo sida staminkii oo ah qaybtii lab ee ubaxu meesha way ka baxaysay dhammaanteed sidoo kale in beetleskii midabaysnaayo quruxda lahaa ee soo jiidanaya cayayaanku iyaguna dabcan farshankii iyo shaqadii ay lahaayeen waa soo dhaafay oo iyaguna way iska dhacayaan stigmada iyo furubba iyo stylkii oo dhuunfaxali labadaasna waa laga maarmayo way dhacayaan iyaguna ubaxii waxa kasoo haray unbay unari ofariga iyo wixii ku dhex jiray haddaba ofarigii muxuu noqday wuxuu noqday fruit ama inin midho tab afwan markuu ofarigii noqdo midho xabxab oo kale saytuun oo kale tufaax oo kale liin oo kale muus oo kale noqdo ofriga waxa ku dhex jiray ofiyuul ofiyuulkiina muxuu noqonayaa seed halka weyaan ku muddo ka bilaabmaya marka bacriminta kadib ofiyuulki develop into seed inay buu noqday soo saxbay zygote-kiina wuxuu noqday orchid embryo embryo-gaasoo ku dhex jiraya iniinta dhexdeeda ofrigiina wuxuu noqday midho midhahaasoo iniinta ku dul xiran haddaba iniintu waxay u qaybsan tahay saddex qaybood oo asaasiya markan waxaan leegaynaa qaab dhismeedka guud ee iniintu ay leedahay kaba soo qaada loo gacanta ku haya xabad yaroo gelaya xabad garowa ama xabad faasuliya xabad biinisa xabad digira markaa gacantaad ku haysado fiirsato qaab dhismeedkeeda de waad qiimeyn kartaa aduguba iniintu waxa weyn saddex qaybood si guud markaan u eegno saddex qaybood oo asaasiya wey seed coat qayb yaree baa jirta ama quleef carabi lagu wadhaa oo ah galka iniinta marka laga dhigo soomaali waa galka iniinta testa ayaa la yidhaa waa galkan had iyo jeer marka gelleyda oo kale la tumo laga daadiyo si ay u noqoto faraad intas beemku waa iniinta inteeda badan waa qaybtan macdanta ama obocda ah ama caloosha ee iniintu leedahay gudaha waxaa ku jira hadaba indosbeemka waxaa ku jira muud iyo dheecaano cuntaa cuntadaasoo imbriyug isticmaalayo imbriyug waa iniinta qaybta ugu muhiimsan haddaa halkaa u fiirso marka imbriyug waxay u qaybsan yihiin ibicotyl iyo hypocotyl ibicotylku waa qaybta hadhow marka iniintu ay biqasho kasoo dhex dusaysa iniinta ee kor u bixi doonta ee noqon doonta shuut
embryonic shoot jirid iyo laabo iyo caleen iyo waa qaybta hadhow noqon doonta. Primordial waa la yidhaah ee la socda. Hypocotylkuna waa iniinta dhexdeeda qayb yaro ku jirta oo hadhow marka iniintu xabiqsho kasoo dhex dusaya oo ciidda hoos u gelaya oo noqon doona root radical baa yidhaah isagana. Waxaan hadaba sheegi doonaa saddexdoodan mid walba functionkiisa iyo waxa uu qabto. Sirkot muxuu qabta hadaba mid walba waa taa kahor qoran simple way. Sirkot muxuu sameeyaa protect the seed iniinta ayuu ilaaliyaa. Endosperm-kuna store food cuntada ayuu kaydiyaa. Embryo-guna germinate into new young plant. Embryo-gu waa orchiefka hadhow noqon doona geed yar oo dhala. Markaa saddexda qaybood qaybta rasmiga ah ee hadhow noqonaysa geedku ama geed isku bedeli doonta waa embryo-ga. Embryo-gu hadaba laba qaybood buu qaybsan adigoo imikaba og haylaabin embryo-gu inuu yahay wax ku dhex jira iniinta weli muu soo baxin iniintiba ku dhex qufulanyo siirkoodkiiba kuwada duuban. Marka embryo-gu laba qaybood buu qaybsamaa qayb korul taagan iyo qayb hoos u foorarta. Qaybta korul taagan waxaa la yidhaa epicotyle ama primordial. Luuqadda laatiinka kelmadda ibi mara badan baad maqashay maqaarkeedna oo kale ibidermis makala leyn. Markaa ibi waa sare, haybona waa hoose. Ibicotyle markaa waxa weeyaan primordial waa waxaa la yidhaha shuut yare ama laan yare. Waa qaybta hadhow marka ay iniinta biqasho kasoo dhex dusta iniinta ee kor uga baxda dhulka ee kor u baxda weyn. Embryonic shuutna waa la yidhaha waa shuut urchiefa. Hypocotyle waxaa la radical xidid yare ayaa la yidhaha waa qaybta hadhow noqonaysa xididka ama rootka. Embryonic root isna way halka haday ku noqono maxaa nu yidhi iniintu waa imisa qaybood? Saddex qaybood seed coat endosperm embryo. Waan arki doonaa sawirkooda. Sawirkaad arkaysaani waa laba iniinyood oo kala duwan. Midi waa iniinta dhirta loo yaqaan monocotka galleyda oo kale weeyaan hal dhambeley baa la yidhaha waa ta kuwaas qoran oo fiirso monocot seed. Sawirka bidix baan ka hadlaya monocot seed waa dawati falqatin waaxida carabiga kuwa la yidhaha. Dicot seed waxaa la yidhaha dawati falqatin laba dhambale waa sida bahashan la yidhaha digirtoo kale. Markaa labadan iniinyood dabcan in general markan eegno waa isku midow laakiin meyar baa udhexaysa hadhow arki doono. Haddaynu sawirka midig sharaxno ee dicotka waa taa ku muuqata seed coat xagga sare eeg. Seed coat waa galkii iniinta oo kaa midabka midow lagu sameeyey. Endosperm-kii ama cotyledonkiina waa iniintan qaybteedan badan ee furan muudka iyo cuntadii kaydkeeda ku jirto. Embryo hadda waa ka oo labada qaybood epicotyle iyo hypocotyle-ka labadaas embryo isku ah. Epicotyle-ka oo fiirso maxaad moodaa imakaba inuu caleen yahay baad moodaa caleen buu weegi laba carab buu leeyo caleen baad moodaa imaka. Marka waa qaybta hadhow kor u baxaysa caleen noqon doonta. Hypocotyle-na waa radical-kii oo waa qaybta hadhow noqonaysa ruudka ama xididka noqon doonta. Waxaynu halkaa waxay ku dhaafnay seed development samaysmida iniinta way samaysmida ay samaysmaysay iniintu ayaa ku dhaafnay. Iniintii marka hadaba ay samaysmato dhulka ay ku dhacdo ama la aaso iniintii way soo baxdaa geed bay noqotaa. Habka ay iniintu ku soo baxday ama iniintu ay ku noqotay geed yaroo cusub ayaa la yidhaahdaa germination ama biqlid. Seed germination waa biqlidda iniinta af Soomaali waxa lagu yidhaa germination. Biqlitaanku waa process by which seed iniintu grows ay ku noqonayso new plant geed cusub. In order the seed si iniintu hadaba ay u biqasho maxaa loo baahan yahay? Saddex xaalood baa loo baahan yahay. Haddii saddexda qodob mid ka mid a ama laba ka mid a ama saddexdaba la waayo iniinta u suurta gelimayso inay samayso biqlid ama germination. Markaa si ay iniintu u biqasho waxaa laga maarmaana in la helo saddexdan qodob: enough water,
inintu markaad aaste dhulka aad geliso waa inay heshaa biyo munaasiba, biyo ku filan. Haddii inin lagu dhaaso meel diriya oo aan biyo aanay ka jirin ama biyo aan lahayn, inintaasi inay biqashaa way adkaanaysaa. Hadday biqashana waxa weeye uun marka ay waqti dambe heshay biyo uunbay biqlaysaa. Marka qodobka koowaad ee loo baahan yahay inintu inay saa u biqasho waa ina footar in la helo biyo. Suitable temperature waa shayga labaad ee loo baahanyahay. Heerkul munaasiba, haddaad iniin ku dhex rito daasad biya, daasad ciida oo biyana waraabiso, laakiin bal ka waran aad gelisa talaagad ood ku dhex xidho, ma u malaynaysaa iniintaasi biqlayso? Waa mustaxiil inay biqasho, waayo waxaad geysay heerkul aan munaasib ahayn oo aad u qabow. Marka iniinta biqlideeda waxaa kaloo ka qayb qaata suitable temperature, heerkul munaasiba in la helo. Waxaa kaloo isna jira oxygen baa loo baahan yahay, hawo. Iniintu si u biqasho waxay u baahan tahay oo kale oxygen inay hesho. Saddexdaad qodob baa iniinta ka caawiya inay biqasho. Isleerka waxaa laga weydiin karaa hadda wax su-aal, laba su-aalood baa ku jira. In lagu yidhaa define germination, what is the germination, waa maxay biqliddu, iyo in lagu yidhaa under which conditions does the seed germinate. Xaaladda hebey ku suurto gashaa iniintu inay biqasho. Haddaba iniintu marka biqlayso sidee u biqashaa waa meesha taalla, halka waa fursadaba. Marka ugu horeysa iniintu ay biqlayso, qaybta ugu horeysa ee soo dustaa ee iniinta kasoo dhex baxda waa radicalki. Markuu radicalku ciidda hoos u galo ee uu biyo cabo, ayuu haddana bloomulkii oo ah qaybtii ahayd epicotylkuna kor u baxaya isaguna. Marka during the germination, biqliddu marka ay dhacayso, the first organ, qaybta ugu horeysa ee to emerge, kasoo dhex dusta from the germinating seed, iniintii biqlaysay kasoo dhex baxda waa xilyarihii radicalkii weyn, embryonic fluidkii. And then kadibna yaa baxaya bloomulkii baa emerges, isna kor buu dusaya. Waxaa daba jira laba nooc oo germination, hypogeal germination iyo epigeal germination. Waxaanu leeyahay waxaa jira laba nooc oo germination, hypogeal germination iyo epigeal germination. Haddaba fiiristaan labada sawir ee kaabidix iyo kaamidig, waa laba iniyood oo kala duwan oo biqlaya. Midna waa digir biqlaysa, midna waa galley biqlaysa. Labadan iniyood se u biqleen way kala duwantahay. Haddaba fiirsataan maxay u kala duwan yihiin? Haddaad eegto sawirka midig, haddaad eegto ee galleyda ee yalowga ama huruud ahay, iniintii waxay ku dhex biqashay ciidda hoosteeda, waxa soo baxay uun bloomulkii ama shuudkiibaa soo baxay, iniintii iyo cotyledonkii iyo zircotkiiba hoosta laga yimi, ciidda gudaheeda ee laga yimi ama dhulka. Oo qofkii arkayay wuxuu ku arkayaa caleen iyo laan soo baxday. Marka waa sababtu kaasi ku noqday hypogeal, hypo means below, hoos. Epigeal germination waa iniin biqlaysa oo laakiin marka ay soo dusto waxay la soo baxaysaa galkii iniinta iyo cotyledonkii bay kasoo dhex saaraysaa ciddii. Hadhow markuu tooso ayuu iska tuuraya, laakiin qofku wuxuu isha ku arkayaa iniintii oo soo baxday oo shuudkii uu la soo baxay. Marka labada qaabay kala yihiin germinationku, mid hypogeal oo ciid hoosteeda ka dhacay dhammaantii, iyo mid epigeal oo iniintiiba la soo baxay iyada dhanba ciidda kala soo baxay. Halkaana waxaa ku dhaafnay waxa la yidhaa seed germination, biqladii. Waxaan eegaynaa haddaba seed dispersal. Dispersal waxa weeyaan firdhin, af soomaali waa firdhin ama daadin. Geedku iniyaha u qubaa, maxuu u qubaa? Marka si dhulka ay ugu dhacaan ay u soo baxaan. Haddaba markaa su-aal baynu ka weydiinaya, simple, laba iyo ma wanaagsan inuu geedku iniyaha ku daadiyo meel hoostiisa oo aan ka fogeyn?
iyo geedku inuu in yaa ku daadiyo meel isaga ka durugsan. Marka caqliga saliimka dib ugu eegto, waxa ku soo baxaysa hadduu geedku in yaa ku daadiyo hoostiisa oo aan ka fogeyn, laba dhibaato way dhacayaan. Waata koowaad wax dhacaya waxa la yidhaha competition ama loolan, inay loolan iyo tartan galaan geedkan iyo in yaan soo baxay. Waa geed iyo caruurtiisii oo ku loolamay cuntadii iyo biyihii iyo nafaqadii iyo macdanta ciidda ku jirtay. Marka way isciriirayaan, dhirtii yaryar aday soo baxay ma awoodayaan inay soo baxaan. Waa geedkii weynaaba biyihii nuugayo fursadii qaadanaya. Waxaa kaloo dhacaya haddii geedku yanyaa ku daadiyo meel hoostiisa oo aan ka fogeyn, in dhir nooc gaara ah meel gaara ku noqoto cuf, oo dhirtii noqoto densi wax cufano, dhir isku nooc keliya ah inay masaafo dhowr boqol kilomitra inay qabsadaan. Sidaa awgeed baa geedku iniinyaha wuxuu ku daadinayaa meel ka durugsan. Baadeeg qodobka koowaad, si dispersalku haddii la qeexo waxa weeyaan transfer of seed, waa gudubka iniinta ay ka gudbayso from the parent plant, geedkii waalidka ahaa ee iniintan lahaa ee dhalay. Waxay u gudbaysaa distant place, meel ka durugsan geedka. Haddaba seed dispersal, firdhinta ama daadinta iniintu waxay muhiim u tahay, waa muhiim, waayo waxay muhiim u tahay iniintu fall and grow waxay ka ku dhici lahayd oo ay ka bixi lahayd beneath the parent plant, geedkan waalidka meel hoostiisa ay ka bixi lahayd. Haddii taas ay dhici lahaydna compete waxa loolamaya parent plant, geedkii waalidka ahaabay la loolamayaan kuwii iniinta ahaa ee biqlay for nutrient, nafaqadii iyo macdanta ciidda ku jirtay. To solve this problem, si mushkiladda loo xaliyo ama aanay u dhicin mushkiladani, seeds must be widely dispersed, iniyaha waa in lagu daadiyaa meel aad u durugsan oo si loo daadiyaa meel ka durugsan geedka waalidka. Geedku hadda muxuu isticmaalaa dispersalka? Laban buu isticmaalaya biotic agent, wax noola shay nool inuu adeegsado. Shimbir baa dhuuqaysa inay misran, tusaale ahaan haddaan soo qaadno shimbirtaa dhuuqday waa noole. Marka dhuuqdo midhihii iniyihii liqdo, iniyihii ma dheefshiidmayaan, way saxaroonaysaa markay qabato meel durugsan. Geedku yaalla hargeysa ayay dhuuqday shimbiri iniyihiisii, waxay tegaysaa arabsii oo kale. Halkaa maday ku saxaroto ayuu kusoo baxayaa geedkaasi. Waa dispersal, masaafadiisu ay kilomitri gaadhay. Marka qaarna waxuu geedku isticmaali karaa ee biotic agent, wax aan noolayn dabeeshoo kale. Dabeesha waa wax aan noolayn, dabeeshu isticmaalaya inay iniyihii fogeyso. Wuxuu soo saarayaa iniyo yaryar oo baalal leh oo fudfudud, dabeeshu ay qaadi karto, hawadu raacinaya, dabeeshaa geenaysa masaafo durugsa. Marka halkaa ku noqdo, plantisku maxay isticmaalayaan? Laba midow, ama biotic dispersal agent waa wax nool sida shimbiraha oo kale, cayayaan oo kale, animalskan dabjoogta ama duurjoogta oo kale, waxay isticmaalayaan ee biotic dispersal agent waxaa nooleyn. Markaas si dispersalku wuxuu ku dhacaa afartan hab midunba ku dhacaa. Dhirta qaar baa waxay adeegsadaan dabeesha, waxaa la dhahaa dispersal by wind, waa iniyaha oo lagu daadinayo ama la raacinayo hawada ama dabeesha. Maxaa shardiya geedka? Hadda geedku hadduu yahay mid iniyihiisa uu isticmaala in dabeeshu ay firdhiso, shardi waxa weeyaan in iniyahaasi ay noqdaan iniyo yaryar oo fudud, nambarkoodu badanyihi, qaarkood ay leeyihiin baalalba, qaar baad moodaa inay leeyihiin baalal sida cayayaanka duulaya oo kale. Dispersal by animal, kuwa iyaguna isticmaala in xayawaan bay u isticmaalaan inay iniyihii turkiyaan, xayawaan buu kaashanaya. Laba hab buu kaashanaya. Qaar baa waxay soo saarayaan iniyo dhegdheg leh ama qoolaab leh, hook ama stickia, neefkii daaqayay meesha marayay ay ku dhacaysa iniintii, neefkaasi iniinta uu sitaa markuu durko ay ka dhacaysa iniintii, bartaha ku dhacday kasoo baxaysa. Midna waa si kale oo waa shimbirtii oo kale oo inta iniintii dhuuqdo oo ay cunto,
ayaa inintee dhiib shidmay imiga saytuunka iyo tamaandhadu labadaas nooc ee midhihii disbursalkoodu waxuu ku dhacaa cunid animal baa cunaya bini aadamka laftiisu marku tamaandhada cuno saxdadiisa marka qaar bay tamaandhada ka dhex baxdaa. Waxaa jira dhirta qaar isticmaala biyaha sababa halkan ku sawiran daasada saliid neerajinta saliidda madaxa daasadeeda geed baa ku sawiran la yidhaha qumbe coconut. Qumbahaas waa geed dheer oo geed timireed u eg wuxuu ku dul foorara webiyada iyo harooyinka wuxuu leeyahay midho waaweyn oo marka qaar laga tuujiyo saliid. Midhahaasi dhexda waxay ku leeyihiin air space marka biyuu ku turaa biyahaas ku turay baa qaadaya ininti oo geynaya masaafo durugsan. Qaar bay jira self dispersal sida geedaha bahalka la yidhaahdo oo kale waa geed isagoo aan u baahnayn dabayl iyo cayayaan iyo biyotoon uu qarxinaya exbalsha waxaa la yidhaha explosive dispersal ama exbalsha waa isticmaalaya qarxin. Marka iniinyihii waxay ku jiraan kiish la yidhaha stilsek kiishkaas uu ku sameynaya shaking way boodayaan iniinti masaafo ka durugsan geedka waalidka. Casharka casharka xiga insha allah wuxuu noqon doonaa tourism mowduuca la yidhaha. Marka casharka leliskiisi ama su-aalihiisi ilaa 10 su-aalood oo laga jawaabayaan soo diri doona insha allah as soon as possible sababu macquulsan.